madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa garoonka kubadda cagta ee konis ugu magac daray marxuum abdirahmaan umar cismaan injineer yariiso yunis duran ali ayaa warkan faahfaahinaya waxaa magaalada muqdisho maanta ka dhacay isu soo bax weyn oo lagu duceynayay gudoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqii muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalka qatar isu soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka soomaaliya sida madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre gudoomiyaha aqalka sare xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya kuwa gobolka banaadir iyo shacabka kala yimid 17 degmo ee gobolka banaadir madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer wuxuuna kaga hadlay waxqabadkii gudoomiyihii gobolka banaadir iyo xubnihii kale ee la geeriyooday iyadoo sidoo kale halkaasi loogu duceeyey marxuumiinta waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in garoonka kubadda cagta ee stadio konis laga bedelay magaca islamarkaana lagu magac daray duqii hore ee muqdisho ee marxuum injineer yariiso allaha u naxariiste iyo cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxino aan ku buuxino geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo doonadnimo iyo sharci inaan ilaalino maanta waxaa nagu magac darnay stadium koni stadiumkan waxaa nagu magac darnay cabdiraxmaan cumar cismaan cismaan cabdiraxmaan yariiso yaa nagu magac darnay sacrificeku soo maray naftiisa u huray waa laga mudnaa intaaniyo in ka badan qof kasta oo halyeey ah oo waddanka wax ku kordhiya contribution sameeyana sidaas yaan u xarjanaynaa insha allah hadduu ilaah yidhaahdo waa ka adkaanaynaa cadowga meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaan ka qaadanaa wixii dhacay geesinimo isu soo baxan ayaa ku soo aaday iyadoo baartan hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya lagu ogaaday sida la sheegay in isku qarxisay xarunta dowladda hoose xamar ruux dumar ah oo ka shaqeynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyadoo oo kaalmo ka helisa ruux kale oo dumar ah kana shaqeynaysay iyadana xarunta dowladda hoose sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya 17 bisha ka hor qarxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday 10 ruux oo ku jira duqii muqdisho ahaana gudoomiyihii gobolka Banaadir allaha u naxariiste wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeesatay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka Jubbaland axmed maxamed ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo kaasoo haatana cabasho iyo dhaleelo badan ee loo hayo ay ka soo baxayaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee ka soo baxda doorashada Jubbaland wasaaradda ayaa arrimahan ku sheegtay inay u cogsatay kadib cabasho badan oo ay soo jeediyeen musharixiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka uu ku aadan doorashada dhici doonta qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay haddii aanan la xalin tabashooyinka jira sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhici karaan cawaaqib xumo saameysa maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa intaa kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku talisay in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya marka hore waa in la dhameystiraa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya soo xulida golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland kadibna baarlamaanka cusubi ay iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee Jubbaland ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkeysay in doorashada Jubbaland laga doonayo inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah islamarkaana la dhowro kalsoonida shacabka beesha caalamka iyo danayaasha arrimaha Soomaaliya iyo AMISOM ayaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan daahfurnaanta doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay qofka isku qarxiya xarunta gobolka Banaadir Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii baqaday
baaritaan hor dhac ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday sida la sheegay in ay isku qarxisay xarunta dawladda hoose ee Xamar ruux dumar ah oo ka shaqeynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyada oo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah oo ku qorneyd kaaliye shaqaalana ka ahayd xarunta dawladda hoose sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya labada gabdhood ayaa la tilmaamay in baaritaan la sameeyay uu cadeeyay in aan la dhameystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaaleysiinayay sida ku cad warbixinta wasaaradda amniga gudaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in la ogaaday baaritaanka labada gabdhood lagu sameeyay in fasax isku dhow oo bil gudaheed ah ay wada qaateen iyada oo xogta qaarna ay tilmaantay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab ugu dambeyntii wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in qarxi ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar loo soo qabtay dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaan karaan falkaas lana horkeenaya hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxa uu kala hadlay arimaha doorashooyinka dastuurka wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Sharmark Nur UK ayaa warkan Koonfur Afrika naga soo diray Agudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa kulan aad u ballaaran waxa uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Cape Town مدانا محمد مرسل عشيق عبد الرحمن قدومية حقلاء شعبك برلوانك الصومالية ايا كانت الارمات بضان وقصة عصان دالك سيدة دروشوين كالفولين ده كالعان سيدة كل ارمات دستور كابيادة ايوضا هذال الصومالي الصوماليان ايواليبا حديد دولد الاجليس وضهذا الارمات على الشباب قدومية برلوانك الصومالية مدانا محمد مرسل عشيق عبد الرحمن ارمات سيكاد لنا وحويري عيلتاي انك محانون قرشي سلطانة طلبات كنتوريو لواتنكا in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin maamul boosidaa dacsada ama qofii oo xilkiisa ka dhacdo halka Cabdiraxmaan soo diyaar garoob waxba kama xidhan ee tan kale oo ku saabsan dastuurka ee arimaha ku saabsan dastuurka dastuurka tii horaan ugu jawaabay waayay dastuurka hawlis way socdaan inuu igisu ku jira idinka laftiina waa waa si uu weli soo gaari doonto televishinka ku saabsan arimaha ku saabsan Soomaaliland iyo dastuurka waxay la tahay Soomaaliya ee burburkan hadda la gaaray waxyaabo fara badan oo waxaan u baahanahay inaan xeerino oo aan lagu dadkiri oo arrintii Soomaaliland Soomaaliya ka mid tahay ee dastuurkii hore oo laxdanka ahaana waa dastuur markaas wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan afti loo qaaday oo labada qoladay oo ahaa marka taas waxay ku fiican tahay arrintaas in la xeeriyo oo iyadoo dastuur afti loo qaaday uu jiro dastuur kale afti aan loo qaadin in lagu dirdibo anaga laftaanada ma qabno laakiin hawshu way socotaa insha'allahu ta'ala si uun Soomaali oo dhan raalli ay ka tahay ayaa arrintaas loo xallin doonaa degdeg badan ma jiri doonto isku soo wada duubo gudoomiye mursal ayaa dib ugu noqon doona magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay kalfadhigii gudoomiyaasha baarlamaanka Afrika ee lagu soo gabagabeeyay xarunta uu golahaasi ku leeyahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika Sharmake Nur UK Kenan South Africa Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa faray dowladda Kenya in ay ciidan geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya Cali Ibrahim Cabdullaahi ayaa warkan ino faahfaahinaya Aadan Barre Ducaale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa baarlamaanka dalkaas ka dalbaday in Kenya ay qaado tillaabooyin dheeri ah kaas oo ku aadan in ciidan ay geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya Aadan Ducaale Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay in awood ciidan ay u adeegsadaan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee xilligan kiiskeeda horyaala maxkamadda caalamiga ICJ sababta ayuu ku sheegay inay tahay in ciidamadan ay difaacaan dalka Kenya isla markaana ay ka hortagaan cid walba oo ku soo xadgudubta ayuu yiri inkastoo arintan ay dhibaato badan abuuri karto dawladda Kenyana waxaan baarlamaanka uu ka codsanaya inay iyadoo fiirinayso sharciyada wadanka iyo kuwa internationalka maritime actka wadankan dastuurka wadankan sharciga uu yaalo United Nations Convention on Law on the Sea
inay si nabadgelyo iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xaliso iyadoo la fariisaneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan ahnay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkadaha in la geeyo. Tan saddexaadna hata haday noqoto inay United Nations ka soo dhexgalaan labada wadan. Ugu dambeyna waxaan ahnay haddii inta la waayo dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka anaga u qorayo. Marka maxkamadda ICJ annaka waa waddan waxaanahay aaminsan the rule of law waan hortegaynaa, laakiin maxkamadda sayto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis markii ay go'aan gaarsiiso fuliyo go'aankaas fuliyo. Go'aanka waxaa ka sii fiican inay labada waddan oo walaalaha oo jiiraanka. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa dowladda ku cadaadinaya inay Soomaaliya heshiis kala gasho muranka dhinaca badda ka hor inta uusan go'aan ka soo bixin maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay ka falceliso hadallada ka soo baxaya dowladda Kenya. Waad maasantahay Cali. Hadii aan eegno wararka gobolka Bay, dilal ayaa maanta siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yiro ayaana Baydhabo inooga soo diray. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku geeriyootay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Dilka koowaad waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah. Kadib dilka labadaasi wiil marka uu dhacay waxa sidoo kale beertiisa lagu dhex dilay Allahu naxariiste Cali Marguus oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lala dilay laba kamid ah shaqaalihii beertiisa ka shaqeynaysay Allahu naxariiste ganacsade Cali Marguus, taas oo wadarta guud ee dhimashada ka dhigaysa shan ruux. Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhiilo colaadeed oo ku aadan dilalka siyaabahan kala duwan uga dhacay Baydhabo iyo duleedkeeda. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dilalkan iyo sidoo kale xiisadda laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Saadiq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Wasaaradda waxbarashada ee Kenya ayaa ku dhawaaqday olole lagu baranayo afka Soomaaliga. Qorshahan ayaa waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray. Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa wada qorshayaal ku aadan in gabi ahaanba gobolada dalka Kenya qoomiyadaha kala duwan ee ku nool qoomiyad kasta luqadeeda gaarka ah lagu dhigo dugsiga hoose dhexe si caruurta ay wax badan uga faa'iideystaan. Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ku nool Soomaali, waxaana ay baahi badan u qabaan in halkaasi ay ubadka wax badan uga faa'iideystaan barashada afka Soomaaliya, balse waxaa rajadu ay tahay in saddexda fasal ee ugu hooseysa dugsiga hoose dhexe lagu baran doono afka Soomaaliga, ka oo bulshada siyaabo kala duwan ay u soo dhaweeyeen. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la sheegay in uu baahi badan u qabo in caruurta la baro ku hadalka iyo qorista afka Soomaaliga. Inkastoo af Soomaaliga looga hadlo gobolka, haddana waxaa la sheegay in qoristiisa dadka intooda badan aysan fahansaneen. Barayaal Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay ka gacan siiyaan ubadka haatan soo koraya in ay baraan ku hadalka iyo qorista saxda ah ee afka Soomaaliga. Talaabadan ayaa waxa ay noqon kartaa mid ku dhiirigelinaysa in caruurta iyo weliba waalidiintooda ay kor u qaadaan qorista iyo ku hadalka afka Soomaaliga, iyadoona markii ugu horeysay ay Kenya ogolaanayso in afka Soomaaliga laga dhigo iskuulaadka ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslaxa Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.